Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Grad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay qiyaantay Villa Somaliya doonaysa inay afgembi ku qabsato doorashada kuraasta xubnaha baarlamaanka ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubaland wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ku heshiiyay inay si buuxda ciidankooda ugala baxaan gudaha waddanka Soomaaliya hadaba waa goorma xilliga ay faaruujinayaan gudaha Soomaaliya ciidanka Amisom madaxtooyada Soomaaliland oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa soo iibsashada xildhibaanada garabyada mucaaradka si ay uga qayb qaataan shaqsiga ay madaxtooyadu u wadato shir guddoonka golaha wakiilada iyo khilaaf cusub oo ka dhex qarxay xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawo oo u sheegay xildhibaanada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan in uusan waxba ka qaban karin qorshaha ay Villa Soomaaliya ka damacsan tahay doorashada ka dhacaysa Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Biixi oo gaaray deegaanada ay Al-Shabaab sheegteen inay la wareegeen oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garowba wararka Grad TV oo dhammaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Grad TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka xubnaha kuraasta labada aqal ee deegaan ahaana ka imaanaya Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland wuxuu markii ugu horeysay hoose uga dhawaajiyay xilli uu kulan albaabadu u xirnaayeen la lahaa odayaasha dhaqanka Jubaland iyo guddiga doorashooyinka ee Villa Somaliya ay qiyaantay kulana dhaqmayso qorshe laba wajiilannimo ah oo ay ku afgambinayso xubnaha kuraasta labada aqal ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubaland wuxuu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in booqashadii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubaland ay ahayd mid in indayna oo ay Villa Somaliya raadinaysay irid ay ka soo gasho Kismaayo wuxuu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in ra'iisul wasaare Rooble oo hal maalin uu ku sugan magaalada Kismaayo ay Villa Somaliya u soo dirtay caasimadda ku meel gaarka ee Jubaland la taliyaha gaarka ee dhinaca doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage si uu halkaasi qalalaaso uga abuuro hase yeeshee ay ka hortageen Axmed Maxamed Islaam wuxuu kula taliyay odayaasha dhaqanka ee Jubaland inay ka digtoonaadaan dhagaraha iyo qiyaanaha ay maleegayso madaxtooyada Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku afgambiso doorashada kuraasta xubnaha labada aqal ee deegaan ahaan ka soo baxaya Jubaland ujeedada Cabdi Cali Raage Kismaayo uu ugu soo wajahnaa ayuu sheegay in ay ahayd sidii loo kala furfuri lahaa dadka reer Jubaland ee isku duuban laysagana horkeeni lahaa iyaga iyo maamulkooda ka hor doorashada si ay Villa Soomaaliya qalalaaso uga dhaliso Kismaayo kadibna ay u hesho fursad ay ku soo farageliso doorashada halkaasi ka dhacaysa oo ay ku afduubato kuraasta xubnaha deegaan ahaan ka soo baxaya Jubaland doorashadooda hadalka Axmed Madoobe wuxuu kaloo ku soo aadayaa iyada oo madaxtooyada Soomaaliya ay diiday in maamulka Jubaland uu galaangal xoogan ku yeesho doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo Axmed Madoobena laga hor istaagay in uu qayb ka noqdo safarkii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tagay magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo wuxuu qorshuhu ahaa in Rooble iyo Axmed Madoobe oo wada jira ay halkaasi ka degan lana soo gabagabeeyo khilaafka gobolka Gedo balse maanay suurto gelin oo Villa Soomaaliya ayaa saddex diyaaradood oo sida waxgarad iyo ciidan ka dejisay Garbahaar ee ka hor inta aanu ra'iisul wasaaruhu tagin arintaasi oo Axmed Madoobe si weyn uga carooday hadalka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ee ah in ay Villa Soomaaliya qiyaanayso ayaa ku soo aadaya iyada oo uu jiro loolan xoogan oo u dhexeeya dowlad goboleedka
goboleedka Jubaland iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan doorashada xubnaha deegaan ahaan ka soo baxaya Jubaland waxay isku hayaan labada dhinac sidii ay u kala hanan lahaayeen doorashada xubnahaasi Axmed Maxamed Islaam ayaa doonaya in uu xubnaha deegaan ahaan Kismaayo lagu dooranayo ka dhowro in uu ku lug yeesho madaxweyne farmaajo halka uu madaxweyne farmaajana wacad ku maray in 16 kursi ee golaha shacabka ee lagu dooranayo garbaharay uusan Axmed Madoobe wax door ah ku yeelan balse in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dareema iminka qiyaano uu sheegay in Villa Somaliya ay ku wado ayaa abuuri ka dhaxiisad horle iyo isku dhac soo kala dhexgala dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Jubaland Wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ku heshiiyay inay sida ugu dhaqsaha badan ciidankooda ugala baxaan gudaha wadanka Soomaaliya. Kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay yeesheen qubura farsamo oo ka kala socday dawladaha Afrikaanka ah ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya qaybtana ka ah hawlgalka nabadlaalinta midowga Afrika ee Amisom ayaa diirada lagu saaray hawlgalka nabadlaalinta inta uu shirku socday waxa ay uga wada xaajoodeen qorshaha guud ee hawlgalka Amisom iyo sidii ay ciidankooda ugala bixi lahaayeen Soomaaliya dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirnay ee 2020 kulanka waxaa la isku afgartay inay dalalkaasi mowqif guud ka istaagaan marka ay ciidamada isku dhafka ahi ka bixi doonaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2020 muddadii uu shirkaasi ka socday Kenya waxaa go'aankaasi si isku mid ah uga wada xaajooday dalalka qaybta ka ah hawlgalka nabadilaalinta midowga Afrika ee Amisom ee ka socda gudaha wadanka Soomaaliya ciidanka nabadilaalinta ee Amisom waxaa la rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya ka huleelaan bisha December 31 ee sanadkan hadii aysan golaha amaanka ee qaramada midoobay u codayn muddo kordhin kale oo la xiriirda sii joogitaankooda Soomaaliya waxaa sala la sheegay in ay jiraan dalal doonaya in ciidankoodu ay ku sii nagaadaan Soomaaliya si ay u qaataan dhaqaalaha dheeriga ah iyo kabidda miisaaniyadda ee ay helaan waxaa sidoo kale qubrada farsamo ee ka kala socda dalalka Afrikaanka ee ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay ku baaqeen in ka hor inta aan la gaarin dhammaadka xilliga hawlgalka Amisom in ay wada tashiyo wada jir ah yeeshaan ururka midowga Afrika urur goboleedka IGAD qaramada midoobay iyo gudiyada dalalka hawlgalka military u jooga Soomaaliya iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada qaybta ka waxay sheegeen in ka hor hawlgalka aan laga maarmin in go'aan wada jir ah ay dhammaan dhinacyadaasi qaataan midowga Yurub midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa si gaar ah isha ugu haya hawlgalkaasi waxayna ka walwalsan yihiin haddii Amisom ay faarujiso Soomaaliya in ay sii korodho khatarta kooxda Al-Shabaab inkastoo aanay haatan hawl muuqata ciidanka Amisom ka qaban gudaha Soomaaliya marka laga soo tago in mushaar ay iska qaataan waxaa dheer intaasi in dalalka qaybta ka ah hawlgalka nabadlaalinta midowga Afrika ee Amisom uu dal walba helo dhaqaale gaar ah oo lagu kabo miisaaniyadiisa waxay dalalkan ka midaysan yihiin in ciidankoodu ay sii qaataan mushaaraadka dheeriga halka askari oo ka mid ah hawlgalka nabadlaalinta midowga Afrika ee Amisom ayaa qaata adduun lacageed oo ka badan $1,000 bishiiba halka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay qaataan wax ka yar $300 taliska Amisom ayaa ugu dambeyntii soo dhaweeyay codsiga soo jeedinta ah ee ku aadan in loo wareejiyo hawlgalka midowga Afrika iyo qaramada midoobay si loo xaqiijiyo deganaanshiyaha dalka Soomaaliya golaha amniga ee qaramada midoobay oo hawlgalkan kor kala socda ayaa la rajaynayaa inay shir degdeg ah ka yeeshaan dhammaadka sanadkan bixitaanka ciidamada Amisom ee ku sugan gudaha Soomaaliya ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo iminka la sheegay in tiradoodu ay aad u badan tahay lana tayeeyay 4 sano iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Turkiga oo kaliya ay kumanaan askari u tababareen Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay haddii niyadooda la dhiso ayna helaan hub iyo qalab ku filan inay gacanta ku dhigi karaan amniga Soomaaliya oo ay kala wareegi karaan amniga ciidanka ajnabiga ah ee ka socda dalalka shisheeye ee Afrikaanka ah ee dhaqaalaha ku qaata Soomaaliya balse ku guuldareysay in ay gutaan waajibaadkii loo keenay Soomaaliya Amisom oo ku sugan Soomaaliya muddo 10 sano ah waxa ay ku guuldareysatay in ay soo gabangabeyso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaan wali ka hadlin go'aankan cusub ee ay qaateen dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee la xiriira sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen
kala bixitaanka ciidankooda ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya waxay soo horay u sheegtay dawladda dhexe ee Soomaaliya siiba wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay u diyaarsan yihiin la wareegitaanka amniga guud ee Soomaaliya marka ay dalka ka weeleelaan ciidanka ka socda dalalka Afrika ee ku midaysan hawlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amisom waxay ciidamada Amisom ka hawlgalaan deegaanka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay soo ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn iyo xiriirada ciidanka iyagoo aan ka qayb gelin hawlgalada dhinaca dhulka ee ay fuliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ugooda sii kubcaysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay qubrada dhinaca militarygu haatan aaminsan yihiin in ay tahay mid u diyaarsan waqtigii ay amniga dalka kala wareegi lahayd ciidamada shisheeye ee ka socda dalalka Afrika hadii ciidanka Amisom ay faaruujiyaan Soomaaliya waxa ay heli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood iyo tababaro dheeri ah waxaana suurtagal ah sidoo kale in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dhinaca hubka oo ay awood u yeelato soo iibsashada hubka culculus iyo gaadiidka dagaalka ee ay diyaaraduhu ku jiraan madaxtooyada Soomaaliland ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa sidii ay u soo xiragelin lahayd xildhibaanada garabyada mucaaradka ee ka tirsan xisbiyada u cidiyay wadani si ay ugu codeeyaan shaqsiga ay u wadato xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi in uu hoggaamiyo golaha wakiilada ee Soomaaliland madaxtooyada Soomaaliland maalmihii la soo dhaafay iyo habeenadii ugu dambeeyay waxaa si weyn looga dareemayay mashquul xoogan oo la xiriira dhaqdhaqaaqa loogu jiro in lagu soo xirageliyo xildhibaanada ka socda garabyada mucaaradka ee xisbiyada u cid iyo wadani oo iyagu haysta aqlabiyadda golaha wakiilada ee Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan kaasi oo aan ahayn shaqadii caadiga ahayd ee madaxtooyada Soomaaliland ka socon jirtay balse ah qorshaha uu xisbiga kulmiye ku doonayo in uu ku hanto jagada gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland isagoo madaxweyne Biixi kolkii ugu horeysay u tabaabushay sanaya sidii uu kaga guuleysan lahaa xisbiyada mucaaradka xisbigiisuna u hanan lahaa gudoomiyaha golaha wakiilada danka kale madax dhaqameed iyo siyaasiyiin xilal ka haya xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ayaa buux dhaafiyay madaxtooyada Soomaaliland kuwaasi oo ah qaar ay u dirtay madaxtooyada Soomaaliland in ay dilaaliin ka noqdaan xubnaha garabyada mucaaradka oo ay soo xirageliyaan madax dhaqameedyada ayaa loo xil saaray in ay soo xirageliyaan xilbanaanada beelahooda ah ee garabyada mucaaradka ee ka tirsan xisbiyada u cid iyo wadani waxa dhankooda dagaal iyo isdifaacid ku jira labada xisbi mucaaradka ee u cid iyo wadani oo ay kala hoggaaminayaan injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro madax dhaqameed iyo siyaasiyiin caan ah ayaa ka mid ah kooxaha dilaalnimada u xuubsiibtay kuwaasi oo heshiisyo inda sarcaad ah oo ah qaar ay xukuumadda kulmiye ku awrkacsanayso la gelaya xildhibaanada qorshahooda iyo qarashkooda qaata ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland geesta kalena kooxahan ayaa qaarkood ismuujiyey kuwaasi oo warbaahinta ka soo muuqday islamarkaana la tuhunsan yahay in ay xilal iyo xoolaba ay qaarkood kaga xudxudanayaan madaxweyne Biixi waxaana xusid mudan in ay sawirro la galeen xildhibaano ka soo baxay u cid iyo wadani oo lagu baahiyay baraha bulshada sidoo kalena siyaasiyiin iyo madax dhaqameedka dilaaliinta ah ayaa la arkayay xildhibaano ay la kulmeen islamarkaana ay ka dhaadhacsiinayaan qorshaha madaxweyne Biixi ee ku aadan doorashada shir guddoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland galaangalka uu xisbiga haya talada Soomaaliland ee kulmiye ugu jiro in uu hanto shir guddoonka golaha wakiilada oo loo wado wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Soomaaliland Yasiin Faraton ayaa sii xoogaysanaya si kastaba madaxtooyada Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareemayay mashquul aad u badan iyadoo ay buux dhaafiyeen madax dhaqameedka madaxtooyada la shaqeysta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga kulmiye khilaaf xoogan ayaa sidoo kale ka dhex jira gudaha xisbiga kulmiye waxaa jira xubno ka biya diidan in Yasiin Faraton uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland iyagoo ku talinaya in xisbigu uu keeno shaqsi qunyar socda oo xitaa mucaaradka ka gadmi kara beelaha qaar ayaa si weyn u diiday in Yasiin Faraton oo ay ku eedeeyeen kala qaybin uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland taa beddelkeeda waxay dalbadeen in xukuumaddu ay la timaado shaqsigii beddeli lahaa Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faraton lagana dhigi lahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland
sababta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu adkaysanayo in wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Faratoon uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa lagu sheegay xiriirka qaaska ah ee labadooda ka dhexeeya iyo sida uu ugu kalsoon yahay awoodda Faratoon oo haddii uu golaha shirgudoonkooda ku guuleysto ka xakamayn kara xukuumadda wax kasta oo kaga yimaada dhinaca golaha wakiilada. Waxay sidoo kale xukuumadda Soomaaliland aaminsan tahay haddii ay mucaaradku hantaan shirgudoonka golaha wakiilada intaasi ay kallifi karto in qulqulatooyin ay ka soo furtaan dhinaca golaha wakiilada oo la hor istaago qorshe kasta oo xukuumaddu ay wadato lana doonayo in la marsiiyo golaha wakiilada ee Soomaaliland. Lama oga cidda ugu dambeyn ku guuleysan karta balse u cid iyo wadani oo ah labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland oo isbahaysi gaar ah sameystay ayaa wacad ku maray in ay xisbiga kulmiye dhadhansiin doonaan guuldarro qaraar marka la gaaro doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaawe ayaa u sheegay xildhibaano deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo uu la kulmay inuusan waxba ka qaban karin qorshaha Villa Somaliya ay ku wajahayso doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee ka soo baxaya deegaan ahaan Hirshabeelle. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin reer Hiiraan oo uu qayb ka yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niisa, Cabdullaahi Sambaloolshe, ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guulaawe. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka dalbadeen Cali Guulaawe in uu hor istaago in gudoomiyaha guddiga maamulaya doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca Hirshabeelle aan laga dhigin Axmed Xasan Diini, kaasi oo loo doortay ugu dambeyn madaxweynuhuna uu ku guuldareystay in uu wax ka qabto dalabka uga yimid siyaasiyiinta iyo xildhibaanada reer Hiiraan. Diini oo loo doortay gudoomiyaha guddigaasi ayay xildhibaanadan ku eedeeyeen in uu ugu hanjabay in dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan uu kaliya ka soo laaban doono Nuur Iidow Beyle, halka inta kalena uu ku dadaali doono in aysan soo bixin, isagoo sababta ugu sheegay in uu amarkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya oo aan doonayn in ay soo laabtaan xubno ay ka mid yihiin Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Cali Guulaawe ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay wuxuu u sheegay in Diini ay wadato Villa Soomaaliya islamarkaana uusan isagu waxba ka qaban karin. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa sheegay in Cali Guulaawe uu isu dhiibay madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana wixii go'aan ah ee la xiriira deegaankiisa laga siiyo dhinaca Villa Soomaaliya oo uusan isagu ahayn shaqsi xor ah, sida ay hadalka u dhigeen waxgaradka iyo xildhibaanada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee la kulmay Cali Guulaawe. Maamulka Hirshabeelle ayaa aad loo saadaalinayaa inay ka soo bixi doonaan xildhibaano taabacsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in maamulkaasi uu si buuxda gacanta ugu jiro dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Cali Guulaawe oo madaxweyne ka ah uu taabacsan yahay amarada taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niisa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo mar kale musharaxa. Madaxtooyada Soomaaliya ujeeddadii ugu weyneyd ee ay ka lahayd in Cali Guulaawe ay ka dhigto madaxweynaha Hirshabeelle lana beddelo awood qaybsigii maamulkaasi oo gobolka Hiiraan laga wareejiyey xilkii madaxweynaha ee uu horey u lahaan jiray ayaa ahaa in ay ku fushato dana gaara oo doorashada la xiriira, waxaana la joogaa waqtigii uu Cali Guulaawe u abaalgudi lahaa Villa Soomaaliya oo iyadu geysatay maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Biixi ayaa booqasho ku tagay deegaanada Caakoonfurta gobolka Mudug oo ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay la wareegeen. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay war ku aadan in dagaalamayaashoodu ay la wareegeen tuulada Dhaghaye oo hoos tagta deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay horey u joogeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta galmudug. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tagay tuulada Dhaghaye oo Al-Shabaab ay sheegeen inay la wareegeen, wuxuuna taliyuhu beeniyey warka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Jeneraal Biixi iyo saraakiisha la socotay waxay sheegeen in Al-Shabaab aanay awood u lahayn inay la wareegaan tuuladaasi iyo deegaanada ka agdhow oo iminka lagula dagaalamayo goobo ka baxsan degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo dhowaan ay ciidanka dowladdu u qabsadeen, balse hadda la sheegay inaanay ciidina ku sugnayn. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan tuulada Dhaghaye inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xusay in socdaalkan uu abaabul u yahay
leeyahay dagaal al shabaab looga saaray guud ahaan gobolka mudug taliye biixi wuxuu sheegay in ciidanka dawladda ee ku sugan gobolka mudug ay awood u leeyihiin inay qabsadaan dhammaan deegaanada ee al shabaab joogaan iminkana la joogo waqtigii la qaadi lahaa hawlgal midaysan waxaa socdaalka taliyaha ku helinaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybtooda 22aad iyo ciidanka danab oo halkaasi ku sugan iyadoo sidoo kale wasiil iyo agagaarkeeda ay buuxdhaafiyeen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka galmudug ururka al-shabaab ayaa dhowaan weerar khasaare badan dhaliyay ku qaaday deegaanka wasiil ee gobolka mudug waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac in ka badan 30 ruux ayaa ku dhimatay weerarkaasi wixii ka dambeeyay dagaalkii wasiil waxa ay ciidamada dawladdu u ruqansadeen deegaanada koonfurta gobolka mudug inkastoo lagu eedeeyay in aanay ku sugnaan deegaanada ay qabsadaan oo ay dib uga soo baxaan taasi oo keenta in ay maalin walba ku laabtaan halkii ay horay u qabsadeen oo ay dib kaga soo degaan waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV